gudoomiyaha ururka qareennada gobolka sanaa garyaqaan cali siciid jaamac oo aanu ku booqanay xafiiskiisa ayaa ka hadlay masiibadii dabka ahayd ee ka dhacday suuqa ganacsiga ee waaheyn ee magaalada hargeysa wuxuuna sheegay inuu murugta iyo dhibaatada la qaybsanayo dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay dabkaasi waa kan garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlaya kelmada ka yidhaahdo masiibadii dhacday ee ku dhacday suuqii weynaa ee hargeysa ama suuqii somalilan oo ay ku bas beereen hanti aan la xisaabi karin oo isugu jira mufel baroberti iyo ani mufel baroberti guryo dabaqyo maal ganacsi wax waliba ay ku baabeen ilaan wixi dhinaf bini aadan ahayn waxaan odhan karaa intii somalilan jirtay marka laga yimaado dagaaladii dee waaweynaa ina soo maray dabadeed oo khasaarihii ugu ballaadhnaa ama aafadii ugu weyneyd ee dhacda ee maalintaa la eg galaafata weeye taa intaasaa kaga baxaya waxaan marka koowaad ugu baaqayaa baaqa koowaad bulshada reer cargaabo waxaan leeyahay dowladda rag maalinba mid baa qaawan inaynu uga horeynaabay ahayd saluug baan dareemayaa tal ay nala gudboon inaynu ka qayb qaadano oo kaalin mugle ka qaadano bulshada reer somalilan waxaan leeyahay gamcaha isqabsada haddaynu gamcaha isqabsanno in yar baynu kaga soo kabanaynaa xukuumadda somalilan madaxweynuhu horeeyo waxaan iyagana leeyahay ugu baaqayaa sifo kasta iyo cid kasta oo arrinta caawimo ka geysanaysa iyo dariiqo kasta oo loo soo marinayo waxaan leeyahay ha loo fududeeyo siday caawimadaas ka soo gaari lahayd ilaa wixii mafsadadii dhacday mafsado ka weyn keenaya mooyaane ama mid lamid a mafsadadii dhacday ama khasaarihii dhacay wixii khasaare lamid a inagu keenaya ama khasaare ka weyn wixii aan ahayn waxaan leeyahay laga wadada ha loo xaado qodaxda ha looga qaado si ay dadka caawimo loo soo gaadhsiiyo taa intaasaa kaga baxayaa ciidanka dabdamiska waan ku ammaanayaa shaqaday qabteen waxaan gaar u ammaanayaa astaan aada u cajiib ahayd subaxii markii waagu beriyey waxay indhahaygu qabteen dabdamiskii dowlad deegaanka soomaalida etoobiya oo shaqadii ku jira oo hargeysa taagan waa sawir aada u wanaagsan waanuna adiin xusuusannahay cid kastoo caawimo ka geysatay dowladaha dariska iyo cid kastoo hadashay sida dowladaha intaan ogahay aynu saaxiibka nahay sida Greece oo kale aad baan ra-iisul wasaaraha Greece aad baan ugu hambalyaynayaa waxaan intaa ku darayaa sida reer somalilan waxaan arkay qaar social media-ha yare arrintaa xarfadaynaya ama siyaasadaynaya waxaan leeyahay arrintani waa arrin bini-aadannimo soomaalida waxay ku mahmahaada mahmah caruureed baa mulaca caruurtu waxay u dishaa cayaar cayaar isna wuu qulgooyo waxaan leeyahay wax yaroo markii ay iska xaaladdu caadigeed wixii laysa odhoran jiray ha laga waantoobo gaar waxaan u xusayaa magaaladii dhameyda gubatay ee baabaaday ee markii cagfihii xaadheen oo qodeen ayaa nin wuxuu ka soo saaray silsilad yaroo 10 xabo oo rasaasi ku jirto oo miridhay oo laga yaabo inay 88-ki ama 49-kii ku luntay guryaha la xaadhay ama hadday doonto haba ka dambayso dadna wuu isla soo taagay kaasoo kale waa wax laga qabto gaar baan u calaamadinay suuradda dadka xumaynaya wuxuu leeyahay maayar maayarkaanu waxaan u geynaynaa waxaad ka fahmaysaa inuu hadalkaasi u dhigmaayo hadalkaasi wuxuu u dhigmayaa maayar meeshani waa meel istaahisho sidan baleeg waxaana yaalle bay muujinaysaa waxaan leeyahay suuradaha noocaasa waa firi yar oo khaasa oo dadka ku dhex jira taa intaasaa kaga baxayaa shalay aad baan u cadhooday ra-iisul wasaaraha muqdisho rooble baan wax arkay oo malya ku baaqaya aad baan ugu cadhooday waxaan u qaatay inuu suurad xumaynayo qaadhaanka oo isbaara u dhigayo waayo marka la yidhaahdo kuwii ama issheeganayeen ama iscid isu xigeen ama isku ayaa malya bixiyey qaadhaan
waxaan u qaataa arrintaa inuu suurad xumaynayo qaadhaankii, inuu suurad xumaynayo oo marka ay noqonayso kuway cidii suxigeen ama isku dhowaayeen ama issheeganayeen ama sharciyadday wax iskaga jireen ayaa malyan bixiyey, isbaaray ku noqonay kuwa kale ee wax soo waday. Waxaanse dib u degay warkii la yidhi 12,700,000 balaas 1,000,000 waa 12,700,000 ayaa qasnadooda ka baxaysa saaka banki Somaliland ku dhacaysa. Markaas ayaan welina ay yidhaahdeen abaabul baan ku jiraa, shaqaanu bilaabaynaa, shacabka Muqdishona iyana waxay ku maqan yihiin 2,000,000. markaan arrimaha arkay ayaan dib u degay, waxaan leeyahay iyagana jazaaka allahu misla ma camale, iyagana intaasaan leeyahay. Waa laga yaabaa waxyaabihii aanu tirsanaynay inay waxyaaba ka tarto inta aad qabateen, kuwaana intaas kaga baxaya. Dadka qaar baa lahaa horey inoogu hayeen xabeelaa, nimanka baarna inagama dhaxayo, laba qarab baynu kala nahay, waata inu kala baxnay. Wixii bankooda ku jira iyagunbaa lahaa wixii ay nooga soo daayeen uun inagu bankeena iyo dhaqaalaheena gaar baynu lahaynahay. Taasaa kaga baxaya. Waxaan mar labaad bogaadinayaa dhammaan dowladda dariska Ethiopia, Djibouti, Kenya laftigeeda warsaxaafadeedkeeda arkayay oo dhammaan sheegay inay howlaha wax ka geysanayaan. Waxaa leeyahay cid kasta hawsha wax ka geysanaysa, sifa kastay uga geysanaysaba waa la soo dhaweeyo. Jamaayirka Hargeysa Khaliif Cabdikariin Axmed Mooge waxaa leeyahay ugaaskii baa yidhi ha ooyin waanu kula ooyinay anuba, ragna waad leedahay, isagana waxaa leeyahay insha allahu dhowr bilood kadib iyadoo wax waliba sideed yihiin insha allah ayaynu kulmi doonaa. Cabdiraxmaan Cawil, Cilmi Bataash, Wararka Telefishinka CBA, magaalada Cirgaabo.